dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey ummaddu ha wada noolaato qof keligiis noolaan kara ma jiro magaaladan kama maaranto gurceel kama maaranto balanballe kama maaranto xelaale cadaade iyo caabuda kama maaranto iyo maxaan ku yiraahdaa gaalkacay waa la isu wada baahan yahay marka in aan is ogolaano inaan wada noolaano way waxa mustaqbalkeena ku jiro qof gaar u taagnaan kara malaha dib u heshiisiintu waa process waa wax socda waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn maxaa yeelay bini aadan baa leeyahay khilaafaad waa imaan waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara